مشروع سومالي لان لوغا سو هرچيدو هي مغالا دا لاسعان ود لغاي بفوري ايا اها ميد سدح جي سو ده وحانا قرشيه سوها برتماها باريغا يا قلبيت كباها انو سي اسكو ميدا مر اوغا ودا بلابمو هاول قلقان او اي ولو تميكا اهايين سياسيين يا مدح داقاميد رير سومالي لان او اي سو دح مريين سياسيين تي وچيدا دا غاركا اكالاها انا نبت قليا دا اي حسلوني دا سومالي لان سي چرين ايا سور تقلي واي marka laga reebo magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soolo saddexdi bilood ee ugu dambeysay irmaanay taasi oo ay shacabkeedu noqdeen kuwa u dhaga jilicsan soo dhexmaritaanka siyaasiga aan dantooda iyo mustaqbalkooda midna ka fikireyn hadaba maxaa keenay in sidaasi oo dhan looga soo horjeesto Soomaaliland jiritaankeeda iyo midnimadeeda maxaa sii sortaagay meelaha kale ee loo qorsheeyay in mashruucani uu ka bilaabmo warbixinteenna ayaynu ku falqaynayna labadii sanadood ee ugu dambeeyay dadaal xoogan oo loogu xusul duubayo sidii loo majaxaabin lahaa jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa socday kaasi oo gudaha iyo dibadda abaabul xoogan uu ka socday hase yeeshee waxa la dhixmari kari waayay siyaasiyiintii xilligaasi ku sugnaa Soomaaliland taasi oo golaha wakiiladana ay joogeen siyaasiyiin ruug cadaaya oo in ka badan 15 sanadood joogay garanayaan nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland ka jirta macnaha iyo macaanka ay u leedahay shacabka iyo dawladda ragga doonayay in Soomaaliland xasiloonida iyo nabadgelyada ka hana qaaday la soo gabagabeeyo ayaa waxa ay bartilmaameedkoodu ahaa saddex meelo kuwaasi oo kala ahaa madax dhaqameedka siyaasiyiinta iyo xisbiga wadani oo ilaa 2012kii Soomaaliland ka jiray حكومتي مدحويني أحمد محمد محمود سيلايو مركي أي تلادة سومالي لان لوريك تي تلابو ين دبلوماسي ديد أو أرهمها دبدا أي أي سومالي لان قاطي سيدو أوكاليه سريد عيرين إن دبدا لصور لغوه أي لغو ددالي تاسي أو شركة هشيس لغا الشاي بارسنا أي كسامي ينغو دهان بغييغا وحنا أي كو قوليستين عيلان شدالة أو عيقاقا سومالي لان كواسي أو إن دبدا لصور لغوه ونباحن sidoo kale heshiiska waddanka Imaaraadka iyo Soomaaliland ayaa noqday mid aad uga jahwareeriyay cid kasta oo horumarka Soomaaliland ka soo horjeeda sanadkii 2017kii xukuumadda madaxweyne Biixi uu hoggaanka u yahay markii ay talada waddanka la wareegtay ayaa halkii ay ka sii anbaqaaday waxana ay gaadhay talaabooyin cusub oo diblomaasiyadeed kuwaasi oo dhinaca arrimaha dibadda ah iyada oo taqdiid dheer u soo ridatay dawladda ay koob ka tahay Mareykanka Taiwan iyo qaar kale oo ku yaala Afrika kuwaasi oo ay xiriir wanaagsan la sameysatay xulufada tani ayaa waxa ay ogaadeen in Soomaaliland ay helayso aqoonsi caalami ah sida ugu dhaqsaha badan maadaama oo dadaal diblomaasiyadeed uu xoogani socdo waxana ay qorsheeyeen sabab kasta oo ay arrintaasi isku hortaagi karaan inay ku tallaabsadaan waana sababta keentay mashruuca saddex geesoodka ah ee magaalada Laascaanood ka irmaanaaday in Soomaaliland la keeno garaadada bariga Sool ayaa mashruuca koobaad loo qorsheeyay inay qaadaan waana kan keliya ee sidii ay rabeen u dhacay inkasta oo natiijadii ay doonayaan inay ka soo bixin siyaasiyiin ka tirsan xisbiga wadani oo ku sugan magaalada Hargeysa kuwaasi oo isugu jira xildhibaano ka soo baxay golaha wakiilada 2022kii iyo siyaasiyiin kale ayaana loo qorsheeyay mashruuca labaad inay qaadaan kuwaasi oo ka fulinaya bartamaha magaalada Hargeysa dhinaca kale mashruuc saddexaad ayaa jiray kaasi oo loogu talagalay gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland ku yaala iyadoo oo siyaasiyiin iyo madax dhaqameed balagala xiriiray sida oo kale waxaa jira ugaaska guud ee deegaankaasi inuu dabad meer yahay iyadoo xukuumadda Soomaaliland ka warheshay inuu qorshahaasi garabka ku siito ayaa laga celiyay deegaankiisa mar uu doonayo inuu booqasho ku yimaado midnimada iyo wada shirka Soomaaliland siyaasiyiintan ka soo horjeeda ilaa iyo hadda kama ay quusan in ay fulaan labadii mashruuc kale waxana iska sii socda weli horumarkii iyo hanaqaadkii dimuqraadiyadda iyadoo ay najiito buuran ka gaari waayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qorshihii ay ka sameeyeen meelaha lagu tijaabinayo marka labaad iyo faahfaahin kale oo ku saabsan isla mashruuca kana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed